xasuusnow mar walba in alle subxaanahu wa tacaala yahay rabbiga adiguna aad tahay addoonkiisa aadna madax khaliif ka tahay dhulkiisa taas ayaana kugu filan si aad u dareento awooddaada marnaba ha isku dhiibin quusasho hana u oggolaanin kuwa kale inay kugu qanciyaan inaad tahay daciif aan awood u lahayn samaynta shay walba farxadda dhabta ah maahan inaadan ooyin ama aadan murugoon ee waa inaad raalli ku tahay wax walba oo ay maalmuhu kuu qarinayaan kuna mahadnaqdaa allaah adigoo dhoola caddaynaya qofka caaqilka ah hadduu qaldamo qaladkiisa wuu qirtaa laakiin qofka dabbaalka ah qaladkiisa wuu duugaa oo wuu inkiraa maalka iyo lacagtu waxay kugu xidhan saaxiibo danaystayaal ah quruxdana waxay kugu xidhtaa dadka hawadooda raaca laakiin akhlaaqda wanaagsan waxay kugu xidhtaa saaxiibo daacad ah haddaad rabto inaad fashilinto isku day dadka oo dhan inaad raaligeliso ogowna dadka oo dhan ma raaligelin kartid warqado ku qor wax walba oo ay dadku ku odhanayaan oo niyadjab ah kadibna dhig lugahaaga hoostooda mar walba oo ay warqadahaasi bataan kor ayay kuu qaadayaan oo hadafkaagay ku gaarsiinayaan goortii aad weyso shay aad jeclayd xusuuso in geedkuba waayo caleemihiisa jiilaalka si uu u kasbado kuwo kale oo qurxoon kuwii hore wakhtiga roobeedka nolosha maahan ilaa marxaladooyin isdaba jooga marxalad kasta waxa ay wadataa macaan iyo qaraar ee noqo mid samir badan jaceylka aragtida koowaad ku dhasha badanaa wuxuu ku dhammaadaa furin sahlan dib ha u fiirinin waxa soo dhaaftay oo murugo ah waad murugoon haddaad ku mashquusho wixii hore ee murugo ahaa wakhtigaaguna ha ku dhammaysanin ka fikirka mustaqbalkaaga keliya alle tala saaro oo dadaal waad guulaysan doontaa inshaa allah marnaba qof ha u dhibin si aad u farxad geliso nafsaddaada hana dulmin shakhsi si aad u bari yeesho gafafkaada isku day mar waliba inaad ka dhisto farxaddaada meel ka fog xanuunnada dadka kale ha ka daalin towbada marnaba xitaa haddii uu soo noqnoqdo dembiga miyaadan ahayn mid markay ka wasaqoowaan dharkiisa dhaqda sidaasi oo kale mar allaala markaad dembiyowdo dembidhaaf ka dalbo rabbigaaga